Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in 27 bishan oo bari ku beegan ay dib ugu soo celinayso dalka. Ilaa 9 dhalinyaro Soomaaliyeed oo taariikh ugu baxay dalkooda ha yeeshee lagu xiray dalka Liibiya. Dhalinyaradan oo qaarkood maxaabiis ahaan ay u haysteen kooxda burcadda ee loo yaqaan magafayaasha ayaa dowladda Soomaaliya ku guuleysatay in ay dib ugu soo celiso dalkooda. Xoghayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Liibiya Ayuub Xaashi Ciise ayaa wakaaladda wararka Soona u sheegay in dhalinyaradana diyaarad lagu soo saaray dalka Liibiya. Xoghayaha ayaa sheegay in dhalinyaradan oo dhibaato badan la kulmay safaaraddu ay u dhameystirtay dhammaan waxyaabihii ay u baahnaayeen si dib loogu soo celiyo dalkooda. Safaaradda Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixisay sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee guud ahaan ku jira xabsiyada dalkaasi dib loogu soo celin lahaa dalka. Waxaana horay dalka dib loogu soo celiyay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xirnaa qaar ka mid ah dalalka caalamka. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, SMS TV Muqdisho. Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraat. Waxaan idin keenay jiifafkii ugu dambeeyay ee Carwo Khayraat. Khayraat waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome. Khayraat Furniture. Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaala halkaas, quruxda iyo tayadooda qiimo aad ku farxayso. Khayraat. Khayraat baad ka heshaa. Qalanchadaada dhex gee qadi iyo koob iyo roog wax kasto qol la keeno Khayraat. Khayraat waa ku diyaar. Qalabaynta xafiiska qalabaynta. Hadda waa qalabaynta xafiiska. Sharaxaada qudheeda Khayraat. Khayraat baa ugu sarreysa. Gabadhii qiimo sarreyso halka ay ku qancayso Khayraat weeye ninko qulqul oo hadda gaar Khayraat. Khayraat waa ballanteena. Macmiil ku soo dhawow xarunta dhexe ee Khayraat Furniture ee ku taala dabka Kasoorjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shada saaran.